dhibta iyo marbi hawladu kugu dhamaadaanay mararba dunkaal milanta iyo dhamaada jidhaayay dhismihii iyo marbi ka duma fooqa dhibtaaya murugada marba laga dhaxla dhaabka nololeed ee mararbu waqtigu dhool guyay farax ku dhaanshaayay mararbu walaalka dhigta soo dhaweyn badan ah yeeshay dunkaan dhamayn dhahashada guud ee waa tiradhinaatan kalnaba laysu dheeliyeyna shalay dhaantay waa tii la yidhi dhidib horaankeeda anigana dhibtiyo hawsha weys anigana dhibtiyo hawsha weys dhalan naqaanaaye lama dheegagayo adduun dhalankii weeya afartaa dhaadiyo wowgeeyo dhidibka maasada dhugtii fiiro dhamacdii xariir dhalankii deerwaadhow dhudihii gaheyr iyo haya dhalanka haysta dhegaysta caawu naxwuwii dhadhamaya ha yeeshee nimaan dhaadin oo dhoohan ma ahayna dhegartay maleege hadday anay dhuciisa dhidhumada cagaa iyo hadday hilibka dheegdheegtay oon dhugurmadoobahay adduun dhalankii weeyaane anigana dhibtiya hawsha wes dhala naqaanaa lama dheegegaayo rabbaa iga dhiga khayr afartaa dhaadiya wowgeeyo dhidibka maansada dhugti fiiro dhamacdii xariir dhalankii deerwaadhow dhudihii gaheyr iyo xaya dhalanka haystaaye bal dhegaysta hawu naxwuhii dhadhamaya warmaa dhiigga loo sii tuntow dhicisi waa geele dhan kastaba waxaa dhoombiriyo dhabicas loo miidho waxaan laysku dhaafaynin waa sidigta dhaameele haddaad ilan rabteen xeerka waa dhigay aqaanaaye dhadhansada warkiiyo hawshu waa kayd ka dhigateen.